مدحوينة جمهورية الصومال لان مصبيح عبدو كهالي مناسبة ايكوا فلحين عيدما توبر عرب سهر دميستي ديك مدى مولايا قبل كفافاني دول ديگان كصومالي دو لقد فوري اذيق بانقيق العقا حيرر اي سهر ميكروفينست دوميا كمشيك الدورشوين كقران كصومالي لان وبلشدوق باقين اي قاتان كار كعود بحنتا وعنو ناكسين داوضي لكم نصر دواد ساعد ووركا انكو بلاب اي موسى بيحي عبدي مدحوينها جمهوريدة شمالي لان وكا هاللين مناسبة اي كوا فلحين عيدا مرد ما يستي توبر عربسة مركو هوري وحان ادو هم بلينا يا دمان عيدا مدى كردوان اي قرنكا اي هال اي هبين وحيقين اين اي داد كودو نمقدية كسا حدانا كسوة توصان هانتي دوردو اي نمد قشو dad keenu inay hore u maraan ku wax baranaaya kuba mushtara ku beer qoraya iyo kubanaan joogada geesiyaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranku wuxuu ugu weeyahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heegan ka ah ayaynu hambalyeynaa oo aynu u baahdaqaynaa dhammaantood meel ay joogaan ciidamadiina maanta tabar ku soo xirmay waxa aad ku abtirsanaysaa ciidanka qaranka oo ilaa intii dalka Soomaaliya jiray difaaciisa iyo gobolnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanayo oo ilaalinayo waxaad ka mid noqonaysaa dadka ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu ilaahay dan qof iyo tuqoyska hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee soodanaadarka bulshadiisa daaraha dhaadheer tujaanta waaweyn ka xoolaha raaca ka shaqada xafiiska haya ka masaajidka tukinaya intuba waxay ku jiraanay wax ku dhisanayaanay ku dhismayaanay ku loriyay waa dhiiga ugu huraya qofka ka mida ciidamada qaranka ee uu doonayo inay dadkiisa nabadgelyo horo maraan idinkuna wadada wax soo biirteen maanta taa waxay ku abtirsadaa ciidanka qaranku in uu yahay ciidan ummadda badbaadinaya ee waxyeelaya aanu ahayn arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga soomaali oo dhambe ilaa 19 ka way degilaa waxay ka degilaada way kala gal qaadan laad way kala gal qaadan laad mashkiladda jirta waxa weeye haddii dashuraa ka noqdo wax isku darsada oo uu socon waayo waxay la isku darsaday ama uu baaki kaco ama dowladdii socon waydo oo dinto si kooy sagaashafi dee xubnaha ahaayeen baa dib isu aaga soomaaliya waxay ahayd lixda kii laba dowlado isu tagay weliba waxa dowlad ahayd Soomaaliland lix iyo labaatan ka mid dowladda qaadatay iyadoo oo dhowr isa dowladda ictiraafeed deetana waxa ku soo biirtay maxkamaddii ahayd Talyaaniga uu dhiibay United Nations ayaa qaatay Covid July waxa baaranta ama waalida oo taagnayd markaas Soomaaliland oo markaa dowladda si walaaltinimo aan uga bidoobay habibina waxaa ishada soomaalida isu keeno shantii soomaaliyeed saddexdii kaleba halkeedii ku barwaaqowday ku ekaatay xadkeed kale madaxweynaha muulay ee gobolka faafina dowlad deegaanka soomaalida oo laga daafuray adeega sahal microfinance iyo hotel casri ah oo laga daafuray degmadaasi waxaa degmada muulay ee gobolka faafan laga daafuray adeega dhigashada kaysashada lacagaha yaryarka ah ee sahal microfinance laanta degmada muulay ayaa gudahaanba aan lahayn adeegyada noocan ah waxaana u hirgeliyay bulshada adeega ganacsade Haaji Axmed Xasan Wali oo ah gudoomiyaha guud ee shirkadda Salma Group of Company oo ka mid ah ganacsada deegaanka soomaalida daafurka munaasabada furitaanka adeegan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka faafan mudane Cabdi Xakiin Sheekh Xasan oo qaal wax garada odayaal dhaqameed iyo sidoo kale bulshada degmada Muulaa qaybaheeda kala duwan waxaana furitaanka adeegan kadib halkaasii bulshada kula hadlay gudoomiyaha gobolka faafan mudane Cabdi Xakiin Sheekh Xasan sahal
microfinance oo ah adeegii maareeyay waxa weey microfinance ee ugu horeeyay ee laga furo degmada mula gaar ahaan xarunta degmada waa adeeg runtii bulshadu ay aad u tabaysay oo wax badan ka bedeli doona ee baahida shacabku ay u qabaan inay helaan adeegga lacagaha yar ee runtii maanta farxad weyn baa noo tahay degmada mula intii isbeddelka ka dambeeyay waxay ku talaabsatay horumar ballaaran iyo koboc dhamaantiin maareeyay wax weyn sidaad aragtaanba ee taasoo dhinaca dawladda iyo dhinaca maareeyay wax weyn maalgashiyada ee ganacsatada ee intuba maareeyay wax weyn marka la isku daro runtii horumar ballaaran oo muuqda ayaa degmada ka hirgalay dhankiisa waxaa isaguna ka warbixiyay adeegga ay bulshadu ka heli doonto goobtan gudoomiyaha guud ee shirkadda Selma Group Xaaji Axmed Xasan Wali dhammaantiinba waxa weeye waa salaamayaa islaanta islaamka idinku salaamayaa hadal iima harin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan uu sidaa uu gudoomiyuhu sheegay iyo maamulka iga horeeyaba waxaan degmadan u maalgashanay gaar ahaan degmooyinka kale markaan maalgelinayno boolisigana iyo siyaasadana waxa weeyaan aan anaguna faa'iido ka helno dadkuna ay faa'iido ka helaan laakiin degmadani way ka duwan tahay hotelka aan ka dhisnay hadda magaraysa labada xafladood isku sidkan ee xafladan hadda microfinance-ga iyo xafladda kaleba waxaan ku maalgelinay waxa weeyaan 1999 inay degmadani ay wax ka hesho waxa weeyaan hadda microfinance-gani aan maanta furnay laantan aan degmada mula ka furnay waxa u qorsheysan oo meel u taala ah inay horumariyaan beeraha dulaha insha Allah maadaama dadkani yihiin dad reemiya oo garanaya aqoon u leh beeraha si loo beerto inay siirkii iyo qalabkii beeraha iyo awooddii gida ka maqnayd inay ku garab istaagaan oo amaahiyaan amaah waafaqsan sharcada Islaamka mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay xadhigaasi wada jira uga jareen hotel casri ah oo degmada mulle ka hirgeliyay Xaaji Axmed Xasan Wali mas-uuliyiinta iyo marti sharabti ka soo qayb gashay ayaa waxa hoolka hotelkan casriga ah kula hadlay bulshada reer mulle gudoomiyaha gobolka Faafan mudane Cabdi Xakiin Sheikh Xasan waxaa maanta farxad weyn noo ah ka maamul ahaan inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xadhigsanayo ama adeegga ku bilaabayo Mula Plus Hotel iyo Sahal Microfinance qaybtiisa Mula oo lagu magacdaray Sharif Mulad Branch runtii waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Selma Group oo u hurtay hanti fara badan oo sidoo hadda maareeyay wax weyn gudoomiyuhu uu ka soo shanqariyay haddii magaalooyinka waaweyn laga dhisi lahaa hotel interleg degdeg faa'iido badan iyo lacag u soo celin lahayd laakiin isagu uu maareeyay wax weyn ka doorbiday isagoo dadkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa la jeclaynaya inuu maareeyay hotelka interleg oo ay ku baxday miisaaniyad lacageed oo gaadhaysa 720 milyan inuu maareeyay waxa weeyaan ku dhirrida maalgelinteeda waxay muujinaysaa sida la jeclaalnimada iyo muwaadinimada maareeyay mulkiilaha shirkadu u daneynayo deegaankan dhankiisa waxay isaguna ka warbixiyay xaruntan iyo miisaaniyadda ku baxday gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Selma Group Xaaji Axmed Xasan Wali mashruucan ay shirkadda Selma Group hirgelisay waa mashruuc la waday ku dhawaad 2 sano wuxuu 2 sano u jiitamayna waxa weeyaan dadka ayaanu rabnay inay ku bartaan xirfadahan dhismayaasha waxa weeyaan lacagta maanta gashay mashruucan iyadoon la boonboonin oo suu yahay aan idinku sheegayno 720 milyan baa gashay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta oo waxa jira maxaa ku jiraan kaarashoodii ay si yar oo fudud u socdaan waxaan ka codsanaynaa inay dadweynahan kaarkoodii qaadan inay kaarkooda soo doontaan kuna xisaabtamaan muddada 4 maalmood ee maanta ku 4 iyo 3 maalmood hadhay inay kaarkooda soo doontaan kaarku waa kii ku anfacaya hadhow ee masayrkaaga iyo mustaqbalkaaga ciddaad rabtana aad ku dooranaysay ciddaad ku diideysana aad ku diideysay waa kaad ku dagaal galaysay waa kii maxaan ku raadaa hoggaaminta dambe aad ku dooran lahayd
وكي محان كوريا ديغان كاقات كدوران لهايد وكاد حلدبان كاقات كل صبح لهايد روحان دكا عطسان ناين عدي بكا يو كاركي يالا قوبتا يدين كدو اينا دسو دونتان واد غادتان مانتو تاريخ تاي سيدي تومنكي بشي جون لابكون يصد حلواتان وحيلاهي مهديس كار قايبنتي او تدوى عشو سعوتي ان اي قبا قبتهي وحاينو هاري مانتا يصدح عشو كاله وحاينو كودا مانيسا كوب يلاباتن كبش كار قايبنتاس او اها وچيغي لابات اي كوبالادا مروضي چيح توقدير يصول وحاينو آديا آديا دوو اتكينينا كانو اتصانينا موادنين تي كوبالادا اسك ديوان جيليي ان اي كاركو دي او دونتان goobaha iska diwaan galiyeen goobahaas oo aanu geynay shaqaalihii iyo macluumaadkii iyo kaararkii muwaadiniinta iska diwaan galiyay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada amniga sugaya goobahaasi alxamdulillaah ilaa imka si fiican baa u socdaan waxaan kala aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya oo qaar badan oo ka mid ah ay subaxii todobaad marka la furo ilaa iyo habeenkii ay u shaqeynayaan muwaadiniinta sidii u heli lahaayeen kaarkoodii waxaan kala u mahadcelinaynaa muwaadiniinta u samray goobahaas ee safafka dhaadheer ugu jiray si ay u qaataan kaarkoodii waxaan kala u mahadcelinaynaa muwaadiniinta wixii cilade farsamada ah ee ku yimid kaararkii u samray intii aanu saxaynay annagoo mar walba ku dadaalaynay wixii cilade ah ee farsamo inaannu 24 saacadood gudahood aanu si degdeg ah ugu jawaabno muwaadiniinta waxaanu leenahay inta aanu hadhay oo maanta iyo saddexda casho ah hal laga faa'iideysto kaararkii hal la doonto anagu commission ahaan waxaanu diyaar idinlaanahay inaannu idin adeegno sida ugu quruxda badan aan idinku adeegno si muwaadin kasta uu si fudud ugu helo kaarkiisa gudida golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ku soo gabagabeeyay shir wada tashi ah sidoo kale golaha dhaqaalaha qaranka iyo xubnihiisaba wuxuu maanta kulan miradhal la yeeshay bulshada rayidka ah oo ay ka soo qayb galeen ururada mataqaana dhalinyarta ururada haweenada haweenka jaamacadaha aqoonyahanada culimada diinka iyo bulshada qaybaha kala duwan kulanka laftiisu wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo miradhal ah waxaanu ka wada hadalnay qaabkii Soomaaliya ay uga wada tashan lahayd in laga rumeyo hamiga qarni jirka 2006-ka ee Soomaaliya ma taqaanaa in shaqadeeda hadda ay socoto waxaan shalaynaa mid magaalada Baydhabo oo aan u nimid wada tashiyada aan ku tagi doono maamulada kale ee higsiga qarni jirka 2006-ka waxaan soo ogaanay aan soo ururinay aarada siyaasiinta iyo ururada bulshada rayidka ah ee ay isugu jiraan qaybo kala duwan oo bulshadu ka kooban tahay waxaan rabnaa in aan sidoo kale safar ku tagno maamulada kale ee dalkeena oo hadda ugu horeeyso markaan Baydhabo ka tagno inaan aadno Galmudug waxaan noogu xigi doonaa maamulada kale waxaan rajaynaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino higsiga 2006-ka oo aan rabno inay Soomaaliya kaga guurto xaaladda hadda ku sugan tahay oo ay ku gaarto meel ay jiilka soo socda iyo jiilka hadda yaryar ee dalkeena uu aayo waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed aan ka helno xog iyo mataqaana bidhaamin meelaha aan ay su'aalaha ka qabaan iyo meelaha ay waxyaabo badan ugu ziyaadin karaan marka booqashadan ku nimid Baydhabo waxay nagu dhamaatay guul shacabka reer Baydhabo mas'uuliyiintooda siyaasiyiintooda ee shacabkoodaba si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen wax badanna way nagu ziyaadiyeen waxaan rajaynaynaa maamulada kalena in aan kala kulanno arrinta noocaas ah way wax badan nagu ziyaadiyeen aad u mahadsantahay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Gasal oo ka hadlay toobarka maanta loo furay xildhibaanada golaha deegaanka dalka dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu agaasimiyaasha guud climate change ka iyo wasaaradda arrimaha gudaha hay'adda NADFOR dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacad salaam runtii waxaan aad iyo aad ku mahadcelinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee uga soo qayb gasheen tababarkan oo runtii ku saabsan maaraynta masiibooyinka heer degmo waxa sidaad la socotaan in badan oo idin ka midi ururka dowladaha hoose ee Soomaaliland wuxuu ku leeyahay door muhiim ah horumarinta dowladaha hoose waxaa jira mashruuc aan gacanta ku hayno oo magaciisa la yiraahdo wadaag mashruucaasi wuxuu toos u saameeyaa ama ula shaqeeyaa labada dowlad hoose hargeysa iyo burco
oo laga dhiso awooda shaqada siyaasadaha iyo halabuurka markay noqoto maalinta masiibooyinka ee maanta waxa halkan aan toobar u furaynaa maadaama aanu labadii sano u dambeysay aan ka shaqeynaynay siyaasadaha iyo qorsheynta iyo maalinta masiibooyinka heer degmo ee shaqaalaha iyo institution dowladaha hoose maanta waxaan u gudubnay afar leefoodkii oo noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka si ay isla markaa iskula jaanqaadaan golayaasha deegaanka iyo shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya degmooyinka kale ee maanta aan kusoo infaadgareynay ama kusoo casuulinay tababarkani waa qayb ka mid a barnaamijka aan ugu magacdarnay ama la yidhaahdo peer to peer learning in dowladaha hoose laftoodu ay wax kala bartaan ayay qayb ka tahay in xildhibaanada kale iyaguna maanta halkan joogaan tababarkan inoo socon doona laba cisho waxaan rajeynayaa in xildhibaanada golaha deegaanka hargeysa iyo xildhibaanada kaleba ay runtii ka faa'iidaystaan markaynu ka hadlayno sharciga oo xeer 23 qodobkiisa 4-aad baa qeexaya awoodda golayaasha deegaanka waxaana ku jira laba artikalo ka mid a oo odhanaya golayaasha deegaanku waa inay ka shaqeeyaan maaraynta masiibooyinka ee heer degmo hadday noqoto la tacaalidda hadday noqoto ka hortagga iyo hadday noqoto wacyigelintaba marka waa mid aad u leedahay sharci iyo xeer iyo mid aad u leedahay aqoon ahaana aan inu ka bilownay inaan golayaasha deegaanka ka dhisno waxaad ogtihiin in hargeysa iyo magaalada ilaa burco aanu samaynay waaxid ama unitka DRM-ka ama unitka maaraynta masiibooyinka unitkaasi wuxuu leeyahay job descriptions qeexan shaqa hawleedkiisa qorshayaashiisa siyaasadihiisa idinkuna maadaama tihiin golayaasha deegaankeena soo doortay inaad fahan guud ka yeelataan ood aqoon ahaan u yeelataan maaraynta masiibooyinka heer degmo intaas ayuu tababarkeenu ku saabsan yahay waxaan si dhow aan ula shaqeynaa hay-adda qaranka u qaabilsan maaraynta masiibooyinka NADFOR oo aanu heshiis iyo wada shaqeyn runtii naga dhexayso siyaasadda lagu shaqeynao siyaasadda qaranku leeyahay maaraynta masiibooyinka taasoo usoo daadajin heer degmo ama aynu samayno decentralization DRM sector on local governments marka runtii aan ku mahadcelinayaa sida waqtigiina qiimaha laaga soo noogu soo jarteen labada cashana aynu ka faa'iidaysano tababarayaasha maanta waxaa runtii idinka waxaan nihi khabiiradan dhallinyarada ha ugu yeedhinaya wasiir ka yar ha ugu yeedhina ka tababarka siinaysaa marka cumar baa inala joogaa wasiirkeenii hore qorsheynta wasiirkeenii hore caafimaadka oo khabiir ku takhasusay maaraynta mashaariicda iyo isku xirka hay-adaha shir lagu hadlayay ka hortagga fatahaadaha iyo khataraha uu sababo ku saabsan oo laga daafuray magaalada muqdisho waxaa nooga furmay magaalada muqdisho gaar ahaan hotelka airport ku dhex yaalla airport hotel loo yaqaano kulan ay isugu yimaadeen dhammaan inta badan hay-adaha UN-ta hay-adaha deeqaha bixiya ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah taageerada bini aadamnimo ka shaqeeya waddanka Soomaaliya ujeeddada shirkan oo ay garwadeen ka ahayd hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa waxay ahayd ayaa wuxuu ahaa ujeeddada shirkani in bal lagu casriyeeyo habkii muddada dheer lasoo isticmaalayay ee looga jawaabayay arrimaha gargaarka arrimaha masiibooyinka sidaa darteed waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya garwaaqsatay in bal wax uun laga qabto qaabkii wax loogaga jawaabi jiray oo loogaga jawaabi jiray halisaha masiibooyinka dhaliya ee waddanka ka dhaca qaabkaasoo ahaa qaab aad u daaha oo yacni arrin hadda dhacday oo maanta dhacday oo kale ama masiibo maanta dhacday oo kale ayaa waxaa arkaysaa laga jawaabaya ama dadkii lala gaarayo gargaar muddo 3 bilood kadib ah ama marmarka qaarkood 6 bilood kadib ah sidaa darteed si loo casriyeeyo qaabkii ka jawaab bixinta ahaa oo loona dedejiyo oo loo gaarsiiyo heer wararka kale xafiiska warqabadka shakaal soo gaadhayana waxay ka mid ah inta ama looga hadlaayo xoojinta labada wasaaradood wada shaqayntooda waa barnaamij muhiim ah markii la yidhaahdo wacyigelinna de waa aasaaska wasaaradda diinta iyo awqaaftu shaqadeedu ay tahay inay ka shaqayso maxaa yeelay dee waxay ka hadlaysaa ama ay shaqadeedu tahay inay dadka baraarujiso waxbarto ku dhiiriso ama ku tartansiiso inay wacyigelinta iyo fahanka diinta islaamka ee saxiixa in la helo barnaamijka wacyigelinta
galmudug wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye labada wasaaradood inay ka wada hadlaan barnaamijka wacyigelinta inay ka wada hadlaan iyo inay xoojiyaan wada shaqaynta labada wasaaradood in la xoojiyo. Qodobka ku xiga waxa weeye waxaa jira barnaamijka wacyigelinta sharci la dejiyey oo hadda Kismaayo markay wasaaraddu ay ku shirayeen la soo ansixiyey ayaa jira oo la yiraahdo sharciga la dagaalanka khawaarijta. Qodobka saddexaadna waxa weeye in deegaanada laga xoreeyey khawaarijta laga xoreeyey ay culimada Soomaaliyeed aadaan si ay dadka ugu sheegaan in waxay ay nimankan caawiwadaan. Barnaamijka wacyigelinta ee ay wado wasaaradda oo qaabti arrimaha diinta federaalka, barnaamijkaasoo ah barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo looga baahan yahay deegaankan hadda anaga aan joognay ee galmudug, kaasoo ay u bannaan tahay dhul weyn oo haddeertan la xoreeyey oo u baahan in dadkii wixii fikir ahaa oo qaldanaa oo laga dhaadhiciyey laga bedelo. Barnaamijyo kale oo sidaasoo kale ah oo wacyigelin ah oo iyaga laftirkooda deegaanada la xoreeyey iyo maaragtay iyo dib u soo kabasho loo rabo in deegaanada loo sameeyo intaba aad baan ugu baahanahay. Waxaan kaga mahadcelinayaa sida diirnayd ee aad noogu timaadeen. Insha allah waxaan jecelnahay xilli kasta ood noo timaadeen. Markay soo bilaabatay Soomaali haddaan nahay wadamada Islaamka boqolkiiba boqol inay yihiin lagu tirayaan nahay, manihiin dad shaki iyo tuhun Soomaalinimada iyo Islaamka uga jiro. Waxaan nahay dad shaaficiya ah, waxaa la rabaa mabda'a shaaficiyada inuu wadankan oo dhanka ka dhaqangalo. Waxaa laga rabaa wasaaradaha maamul goboleedyada hadda galmudug oon joogno iyo kuwo kale oo ay wasaaraddu tagtay intaba loo sheegay in dugsiyada qur-aanka oo kale la ogaado. Xilligii hore Soomaalida waxaa jiray qaab wax loo beri jiray, hadda waxaa istaraatiijiyada ay kow ka tahay khawaarijtan dhan walba in lagala dagaalamo. Waxyaabaha lagula dagaalamayo ugu horeyn waxaa kowka ideoloji ama fikir in diintii ay maxaalahay dhaceen oo ay beenta ka sheegeen in laga soo dhiciyo, in bulshada Soomaaliyeed xumaatada ay u sheegaan beddelkeeda annagana aan u sheegno wanaagii diinta Islaamka. Diinta Islaamku waa diin nabadgeliye, diin raxmad waay, diin isjecel. Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo lagu hor akhriyay warbixinta guddida joogtada ee golahaasi hadal jeedintan ama warbixinta guddiga joogtada guddoomiyaha golaha wakiilada, anagoo ka duuleyna qodobka 42 farqadiisa 7 ee xerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhaxaysay 2021 2022. Matalaadda shacabka, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 16-aad ee xerosaadka golaha wakiilada waxaa xubnaha golaha wakiiladu kormeer kala duwan ku tageen gobollada Puntland. Muhiimadda uu leeyahay kormeerka waa in la ogaado baahiyaha jira iyo in dadweynaha la siiyo door wacyigelineed oo ay ku ogaadaan kulana socdaan ugana qayb ahaadaan dhammaan hawlaha ka socda deegaamadooda, iyo in sare loo qaado wacyiga dadweynaha si loo abuuro hannaan isku xirnaansho u dhexeeya baarlamaanka iyo shacabweynaha, ayna qayb uga noqdaan hiigsiga dowladda uguna darsadaan aragtidooda. Xaaladaha loogu kurgalay kormeerada waxaa ka mid ahaa nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, xalinta khilaafaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta, biyaha, deegaanka, xoolaha, ganacsiga. Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 20-kii bishii Febraayo 2023 kaga doodeen arrimo ay ka mid yihiin geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda gobolka Sool, iyo siyaasadda heer federaal. Dood iyo falanqayn dheer kadib, guddiga waxay go'aamiyeen in loo yeero guddiga doorashooyinka Puntland iyo guddiga xukuumadda uu magacowday arrimaha bini'aadnimada dadka soo barakacay magaalada Laascaanood. Haddaba fadhigii 22-kii bishii Febraayo 2023 waxaa guddiga joogtada hor yimi guddiga xukuumadda uu magacowday arrimaha bini'aadnimada dadka ka soo barakacay magaalada Laascaanood si warbixin ku saabsan howlaha loo xilsaaray ula wadaagaan guddiga joogtada. Dhinaca kale, guddiga joogtada ayaa wax ka weydiiyey warbixintii ay la wadaageen guddiga joogtada golaha wakiilada, islamarkaana talooyin ku biiriyey howlaha bini'aadnimo ee guddigu ku hawlan yahay.
guddiga joogtada waxay fadhigooda 8 bishii 3aad hor yimi wasiirka wasaaradda arimaha amniga wasiirka wasaaradda amniga taliyaha ciidanka booliska taliyaha la dagaalanka argagixisada taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garoowe si wax looga wadiyo amniga caasimadda Puntland ee Garoowe iyadoo guddiga la wadaagay xogta amniga caasimadda qorshayaasha horumarinta amniga caasimadda iyo caqabadaha jira ugu dambeyntii guddiga joogtada waxay mas'uuliyiinta ku booriyeen kulan dardaarmeen in la dardar geliyo qorshaha waxqabadka amniga caasimadda iyo la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato weyn ku haya amniga caasimadda Puntland dhinaca kale guddiga joogtada ee golaha wakiiladu fadhi kale oo ay ka yeesheen amniga ee arrimaha amniga 15kii bishii 3aad 2023 isla qaateen inta la soo jeedin ku aadan wax ka qabashada amniga caasimadda Puntland ee Garoowe iyo cabashada mas'uuliyiinta amnigu ka sheegeen maxkamadda darajada koowaad maxkamadda rafcaanka ee xeerlaasha gobolada Puntland loo gudbiyo guddiga sare maamulka garsoorka iyo madaxtooyada si wax looga qabto arrimahaas guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxay fadhigooday 20kii bishii 3aad 2023 oo yimi wasiirka wasaaradda tamarta macdanta biyaha Puntland oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda iyagoo guddiga joogtada warbixin ka siiyay arrinta daawadayaal qodobkaasi ayaa gabagabo iyo gunaanado ha saacadda warka warkan dhigiisa intan hawada ku kulmi doonaa maana Allah.